ee isla halkana lacag inta halka lagaaga soo diray halkana wax ka sameyn kareysa walaahi gudaha la isku imanay maanta maalintii la isbari maaha maanta ee maxamed ka helaa laba dal baan u nahay wixii hawl iyo wixii ina dhex yaalo dhawaan dhameeyayna hawshaas saasi ku dhamaatay wakii madax xulay markii halka la tagay way isbedeleen 420 milyan iyo Soomaaliland iyo cid la iska helay waxay sababtay in wasiirka gaashaanka Soomaaliland is casilo in dadka soo horjeeda ay mudaharaad sameeyaan arintan Soomaaliya ka soo horjeedkeedana iyada marka la eego ma laga yaabo in heshiiska ay tishuush ku furto wuxuu qaadaya uu sameyn karaa in ka yar muxuu sameyn karaa waa la soo hadlo waa la ogyahay yala soo xildhibaan hore Xasan Shahar oo kamid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ayaa waxa uu ka hadlay ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyay wasiirka hore wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland habeenkii xalay is casiray dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dadka ka soo horjeeda heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya isagoo heshiiskaasina ku tilmaamay mid taariikhi ah Xasan Shahar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri waxaad ka horeysay heshiiskii ay gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ee ku aadan dhinaca badda heshiiskaasi waxa ka hadlaysa madaxda Soomaaliya hadalada ka soo yooday madaxda Soomaaliya markaad dhageysatay sidee kula madaxda horta Soomaalida maamaha Soomaaliyeed baa oran jirtay bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah salawaatullaahi wasalaamu calayh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maamaha Soomaaliyeed baa oran jirtay ama buurahow ama buur ku tiirsanow horta qarankani 23 sano ayuu jiray 23 ka sanadood aynu jirnay inta Soomaaliya waxaan ku daba soconay sidii Itoobiya iyo Eritrea dad isku mid ayay ahaayeen si sharaf leh oo karaamo leh Itoobiya u sii deysay Eritrea dadku markay wax isku yihiin isma xaq xagtaan Soomaaliya waxaynu moodaynay markii hore dad aan walaalnahay oo wax badan naga dhaxayaan baynu haysanay 23 ka sanadood waxaynu u daba fadhinay war ilmaad ee riyaal anagoo dowladaan idin nimiday hadii aynu wada socon kari weynay inay laba dowladood kala ahaana sidii awalba ahayd weeyaan waana ku santahay na itiraafo intii Itoobiya garatay bay garan waayeen Eritrea u garatay option kale inuu tusnay inaynu kubada kala laadi karno inaynu si kale wax u heli karno inuu sameyn karno ayaan tusnay markii aynu u maaran weynay run ahaantii shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ay Jabuuti isugu yimaadeen ayaa horta wax weyn bedelay inuu ku adkaystaaba ahayd sidii arrinkaasi ahaa markii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland waxay kala saxeedeen inay Soomaaliland dan madax bannaan tahay lagu dhameeyay xogaal buu ahaa Xasan Sheekh iyo waftigiisuba waad arkayseen markii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ka dul akhriyay khudbadda wasiirkii kale ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee uu Maxamed Kaahin lahaa laba dal baan u nahay wixii hawl iyo wixii ina dhex yaalo dhawaan dhameeyayna hawshaas saasi ku dhamaatay wakii madax xulay markii halka la tagay way isbedeleen waa khiyaama iska yaqaanaan dadkana way dalacsanayeen dalacsigaasina wuxuu keenay in Soomaaliland talaabo kala qaado Soomaaliland talaabada ay qaaday waa talaabo horumar waa talaabo iskaashi waa talaabo haddii Ilaahay ilaahay dalkan iyo dalka kale aynu jaar ka nahay iyo ummadaha shucuubaha kala duwan wax weyn u soo kordhinaya dekad weyn oo caalamiya baan la noo barbaran lahaa maxaad xajibraan cagaal barigu wuxuu yidhi ilaa u naxariistay haddii ay berberin ictiraaf weydo adduunkana beri weydo adduunba ma jiro tiiba cadaad waa kastamarkeenni weeyey Itoobiya 420 milyan halkaa fadhiya waxay nagu talagalay inaynu berbera ka quudino oo aynu gaadhsiino hadba waxay u baahayeen waxaa laga qayliyey hadba waa maxay waxaa laga qayliyey waxa weeye ummadda 420 milyan iyo Soomaaliland iyo cid la iska helay iskaashiga noocaas ee dadkeenii oo dhan bedelaya dhaqaalaheennii bedelaya dhulkeennii bedelaya ya haddii ay bedelkii leeyahay waa la arki doonaa dadkii nool maanta waddanka la ictiraafay
waxa ka soo baxa halka shakhsi kasta oo Soomaaliland ah halkiisa ku gaari doonta shidaalkii baan u taagnay oo soo baxay horumarkeena ba dhaqaaqay wadamadi waaweynay Carabta Imaaraadkii ba adarkiisay barbar koordhoor iyo iskaashiga caalamiga ah uu soo sameeyay Itoobiya uu la waday hawshana wadna hawl ay qaban karaan ama ay joojin karaan ma kunhaanti waxa joojin karaan ma marka afka iska xumeynayaane waxay ahayd inay aqlo ku hadlaan bay haydo waxaad wax ka qaban kareysaa ama aad joojin kareyso ayaa laga dooda ama laga dagaalamaa ama buur oo ma buur ku tirsan oo Soomaaliland maanta waxba kaba qaban karaan waxba kaba joojin karaan waxba kuma sameyn karaan iyaga iyo cidda kale hadlaysaa waxba kuma sameyn karto marka afku bay iska xumeynayaan waxa weyn hawsha aynu ku dhaqaaqnay aynu maanta deela aan dasuura gashayna waynu ognay hawsha weyn intaa leegare wax ka iman doonaan walla garanaya shiidka yar ay soo sameeyeen quruur xaana ama ma qof meel ka koox yar oo meel ka hadashay iyo cid kale oo hadashay iyo waxaanina waa quruur waxay soo tuurtuureen quruur xiid u riixi karayna minhin maanta ama buur oo ma buur ku tirsan marka waxaan leeyahay waa iska xumeynina afkiina iska xumeynina waxa idan joojin kareen ama idan qaban kareen afkiina ku xumeynina dalka iyo dadkana labada dal laha kala diilina waxaan ku darayaa inta waxaan arkay Xasan Sheekh oo ku goodeeyay shabaab waxaan arkay afka uu Xasan Sheekh ku hadlay afka shabaab ku hadlay isku mid baa waxaan arkay xubno kale oo meelaha ka hadlayo iyaguna dusdus ku hadlay warimka banaanka inuu isku soo baxayna meesha doonto joogo banaanka la isku soo baxaya ninka Soomaaliland maanta qarnimadeeda damcay inuu haraatiyo ama wax ku sameeyo ee isla halkana lacag inta halka lagaaga soo diray halkana wax ka sameyn kareysa walaa gudaha la isku imanayo maanta maalintii la isbariyay maaha maanta waxa weeyaan halkii shacab garee Soomaaliland shucuubtoodu waxay maraysaa nafta iyo dhiigga bay inay shubaan qofka maanta ula yimaado waxaan macquul ahayn gacanta loola tagdo xasan arintan waxay sababtay in wasiirka gaashaaniga Soomaaliland is casilo in dadka soo horjeeda ay mudaharaad sameeyaan arintan Soomaaliya ka soo horjeedkeedana iyadana marka la eego ma laga yaabaa in heshiiska ay tashuush ku furto war adeer bahaliga daaweyno dad cunay ma joogo haygu tumo durbaanadii daasada maran wuxuu qaadaya uu sameyn karaa inaan ka yar muxuu sameyn karaa waa la soo hadlo waa la og yahay yala soo hadlay markaa waxa anaga ku sheegi doona waa la soo hadlay baan ku leeyahay yala soo hadlay wuxuu garan laayahay wixii uu u dhaartay wuxuu ka shaqeynayay inuu gartaabay had inanta wariyaha ma dhageysanaysaa hadalkeeda markaa leedo war telefoonkaagu ma lagula soo hadlay yee had cid la soo hadlaysaa inanta sheegaysaa waddankan idinka ayaa la idinka baahayo saxaafadii qaranka ilaha ah xasan cid uu ku dhameeyo cid qarankan saxaafada u ah ciidanka cidda waddanka saxaafada u ah ee waddankan ilaalintiisa looga baahay idinka wey inaad meel walba fartifatada ka gelisaan soo ogaataa weeyaan oo tustaan umada oo shacabka tustaan cidda wax xumeynaysa ninka tuug ee qaayin waddanka waa khaayib wadda wey ninkaasi waxa uu ku kacay waa fal dambiyeed aan laga soo waaqsanaynin in xabsiga la dhigo wey isagoo umadan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay inuu maanta qarnimadeeda ka hor yimaado jabuuti waxa weeyaan imisa dalba yaa saldhigi milatari ku leh imisa waddan baa ku leh waddankan heshiis wuu geli karaa wuu geli karaa waddan jaarkiisa oo ay walaalo yihiin oo aanu isku naf iyo dalba nahay baa ka sheekeynaysaan Itoobiya nafteeda weeya annaga ninka cadowga u yaqaana isagu habadheero maxaa anaga nagu soo gabanayaan annagu xilligii Soomaaliya ay golofiska naga dhin jirtay Itoobiya la dagaalami jiray waan soo dhameysanay taa Itoobiya la dagaalamay anaga la dagaalanay meega la dagaalamay meega dagaalami karo badheeri karo Itoobiya gudeeda gali kara annaga la dagaalanay annaga u badheedhay annaga la soo baabanay annaga markii dambe u tagnay iyaga annaga dhabta ugu qabtay annaga qaxuntiya oo waxa ku yiri naf iyo caruur iyo maal bas waxaan ku yiri diyaarad soo noorshayso Itoobiya gudeeda ku badbaadin Itoobiya anaga cadow noo mahay ninki cadowga u tahay haw bareero anagu maanta iskaashi baa naga dhexeeyay Itoobiya wuxuu deegaankaga baa la siinayaa Itoobiya deegaan u leeyahay isagu deegaan gaar u leeyahay ma jirto Soomaaliland baa deegaan kale waa deegaan Soomaaliland wuxuu ka yahay isagu shakhsi weeyaan abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom
محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوله هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السو حديد نمبركا قابن 121 أبشاه مكو كان يقدا بريس كديك أبو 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 كل دي كلاسار أيام